بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن قياري ملبو جوكتان هلكن وبرت عن كلنا يوتيوب نحرك ورك برامج كانوا حادي كوجسو قد بدونا حق السرعة وينو كهلني دجال كاسو عنيا جرعال أودي حيا على سنة والجماعة يعيد ماذا ما ملك جل مدوك ويكابي عن قوة دولة فدرالية سومالية وح لحقيقي إن markaasi ay aalo sunna garab xoogan ka heshay xubna markaasi ka tirsan aalo sunna wal jamaa'a. Waxa sidoo kale oo barnaamijka idin kugu soo gudbin doona jaraan xuduud oo war culus soo saaray waa daawan doontan ciidan xoogan wali waxa laga sii dejinaya qayb ka mid ah deegaanka galmudug gar ahaan dhuuse mareeb farmaajo waxa uu ka hor yimid daaweynta dhaawacyada dagaalamayaasha aalo sunna wal jamaa'a qaar kood ayaana isbitaaladii ay ku jireen ee gaalkacyo laga soo saaray xog arinka la xiriirto ayaa barnaamijkan idin ku soo maqlay kugu soo gudbi doona daawad hadii eebo uu raali kaado balse hadii aad nagu cusubtay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir qaybta hoose ee commentiga aad nagu reeb like-tu waa muhiim helmaamin furo calaamada gambalka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya aynu ku bilowne wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in haatan xaaladu ay degan tahay. Ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaa'a ee labadii maalin ee la soo dhaafay ka dagaalamayeen aagagga hore ee la isku hor fadhiyo ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay isaga baxeen magaalada iyaga oo markaasi u ruuqaansaday deegaan dhowr oo xurshe iyo deegaan kale ay ka mid yihiin. Arintan ayaa ka dambeysay kadib dagaal xoogan oo galab halkaas ka dhacay. Ahlu Sunna waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi si aad ah looga naxay kuwaas oo ah in ay dishay saraakiishii ugu badnaa ee ciidamadii halkaas weerareen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halka lagu diray waxaa ka mid ah Cabdiladiif Fayfle Cabdiqani oo ahaa taliyaha amniga garoonka diyaaradaha ee dhuuse mareeb iyo taliyaha ciidamada haram cad ee booliska gaarka. Saraakiil kale oo dhowr ah ayaa sidoo kale Ahlu Sunna wal Jamaa'a dishay. Dagaalka ka dhacay deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan Gurceel ayaa sidaas waxa uu ku noqonayaa dagaal culus oo markaasi saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka isla markaana dad haldoor u ahaa reer galmudug ay ku baxeen. Xogtii ugu dambeysana waxa ay sheegaysaa in ay suuragal tahay in ay dib isku soo qabanqaabiyaan Ahlu Sunna wal Jamaa'a isla markaana sidaa awgeed ay u raadsanayso fursad ay dhaawacyada iyo meedadka ay ku kala gurato. Ahlu Sunna ayaa la aaminsan yahay in ay garab xoogan ka helayso maamulka Puntland ee majaraha u hayo Siciid Cabdullaahi Maxamuud Siciidani kaas oo hore loo sheegay in Ahlu Sunna wal Jamaa'a uu ka caawinayo dhanka hubka iyo saanada kale. Arintan ayaa waxay tahay mid markaasi la siyaasadeynayo oo looga gol leeyahay in markaasi lagu carqaladeeyo dhismaha dekedda hobyo ee markaasi galmudug ay dhiseyso sida uu nuxurka wararka u sheegay Dr. Mukhtar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga kaas oo inta badan ka hadla arrimaha deegaanka maamulka galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland oo qaadaya go'aanno ay horey u gaareen ama furinayo uu markaasi garab iyo gaashaanba u yahay Ahlu Sunna wal Jamaa'a kuwa oo hub xoogan oo siinayo. Waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in Sheikh Shaakir iyo xubnaha kale Ahlu Sunna wal Jamaa'a ay u baxsadaan deegaanada maamulka Puntland si marka halkaas ay gabaad kaga helaan. Kol hore markii laga saaray Sheikh Shaakir iyo Macalin Maxamuud xarunta Inji oo xarun u ahayd ayaa waxa ay u baqooleen ama ay u baxsadeen deegaanada maamulka Puntland garoowe ayaana si weyn loogu soo dhaweeyay halkaas oo ugu dambeyn Nairobi kaga safreen. Haatanna waxaa la soo warinayaa in ay mar waliba ku tashanayaan u baxsashada deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayuu ku eedeeyay Dr. Mukhtar Maxamed Cali in uu si aad ah ula dirirayo dhismaha iyo hannaanka maamulka galmudug isaga oo markaasi eegaya dan gaar oo ah in dekedda hobiya aysan dhismin. Dekedda hobiya haddii ay dhismato ayuu sheegay in markaasi maamulka Puntland dhaqaale darri xoogan ay soo wajahayso sidaas awgeedna
hadda xiisadan looga dhex abuurayo. Waxaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud la iyo shalay ku dagaalamaya ciidamada dawladda federaalka ah, kuwa maamulka Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dagaalkii oo socday labadii maalin ee u dambeeyay ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, kaas oo waxyeelo xoogan gaarsiiyay labada dhinac. Dagaalka oo markaasi khasaare xoogan dhaliyay ayaa waxaa lagu waramayaa in ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaaca laga qabsaday xarunta degmada Gurceel iyo saldhigga booliisku ay dagaal rogan celin ah ku soo qaadeen, iyagoo ku qabsaday xarumihii hore ee ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ay hore u joogeen. Khasaare isugu jirbishay dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay, waxaana la xaqiijiyay inay ku geridoon in ka badan 70 ruux oo ay ku jiraan saraakiil, ciidan askar iyo dad shacab ah oo rasaastu ay haleeshay. Sida loo xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka, wararka Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday in dhaawaca dagaalamayaasha Ahlu Sunna wal Jamaaca lagu daaweeyo cisbitaalada hoos yimaada deegaanada ay ka taliso dowladda goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa diyaarado ku daabulayo dhaawaca ciidankiisa, halka ciidanka Ahlu Sunna aysan haysan cisbitaal iyaga u gaar ah oo dhaawacooda lagu daaweeyo. Dadka wada dhimanayo ayaa ah dad wada ehel ah, wada dhashay, waxaana wax ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah in dhaawacyada loo diido in la daweeyo. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa dhankooda samaysatay isbitaallo iyo goobo ay dadka ku daaweeyaan, balse ma aan kuwaasi kuwa dabooli karaya baahiyaha caafimaad ee halkaas ka jirta, maadaama dhaawacyo xoogan ay gaareen ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee halkaas ka dagaalamayay. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa dagaal xoogan waxa ay ku wajahaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab iyo gaashaan u ah maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto abaabulka dagaalka ka dhanka ururka Ahlu Sunna waxaa ka sii degaya diyaarado dhowr ah oo sida ciidan gaar ah oo markaasi halamca ka dhisan si markay ugu biiraan dagaalka Gurceel. Ciidanka uu diray Farmaajo ayaa ujeedadiisu ahayd inay soo afjaraan dagaalka Gurceel ka soconaya ee u dhexeeya Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Qoorqoor. Dhanka kale, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maalinkii labaad si xariir ah kaga soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo xoogga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dagaalka waxaa ku nafay in ka badan 70 ruux, kuwaas oo markaasi ay ku jiraan saraakiil haldoor u ahaa Galmudug, kuwaas oo dagaalka ku baxay. Waxaa sidoo kale dhinacyada ay isku adeegseen hubka daran dooriga u dhaca, hubiyaal gantaalaha garabka laga tuuro, iyo qoryaha lidka diyaaradaha ee lagu rakibay gaadiidka, iyada oo gantaalada qaarkood ay ku dhaceen isbitaalka ugu weyn Gurceel ee Sterling lagu magacaabo. Dadka shacabka ah ee markaasi ku haray magaalada ayaa ku qasbanaaday inay isaga baxaan haatan halkaas, maadaama dushooda waxba ku dhacay ay yihiin rasaas culus oo aan loo dulqaadan karaynin. Ugu dambeyna, golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa si isku mid ah ugu jawaab celiyay hadal shalay ka soo yiray madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaas oo sheegay in magaalada Beledweyne uu imaanayo madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan jeneraal Abuukar Warsami Xuud ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne, isla markaana aysan jirin wax wada hadal ah oo dhex maray golaha kacdoonka. Cali Guudlaawe iskeen Beledweyne ma ahan, warkan Dabageedna waa mid kicin dadweyne ah, mana imaan karo Beledweyne isagoona ma keeni karo Cali Guudlaawe. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaan horey u sheegnay inaan diyaar u nahayn in Beledweyne lagu qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya, ayuu jeneraal Abuukar Warsami Xuud. Waxaa sidoo kale uu si kulul ugu jawaab celiyay hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxa uuna sheegay, waxaan mar kale ku celinayaa in Cali Guudlaawe uusan Beledweyne imaan karin, horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, cid keeni kartana ma jirto. Waxaan la yisdabageed Cali Guudlaawe, haddaad adiga ula baxday Cali Baraf, annaga waxaan ula baxnay Cali Xaasid, Cali Dhibaato, Cali Imtixaan, sababtoo ah dhibaato iyo xaasidnimo isaga ka hor Hiiraan maba ka jirin. Marka gobolkooda dhexe ha ku ekaado, ayuu yiri Nabadoon Xaraga oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Hadalkan ka soo yaray golaha kacdoonka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolkaas ayaa imaanaya xilli isdabageed uu sheegay in magaalada Beledweyne dhowaan uu tegi doono Cali Guudlaawe,
isla markaana ay ka bilaabanayso doorashada aqalka hoose baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawade barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka.